oo aynu ka soo sheegnay waxa kaloo haddaba qodobka sagaalaad ah oo aad iyo aad u dhaawici kara awoodda jinsiga hadday rag yihiin iyo hadday haween yihiinba waxa weeyaan idmaan alkuxuuliyaat waxyaalaha maandooriyayaasha la yidhaahdo ruuxu haddii uu laasimo dhib badan bay ku keentaa nolosha lamaanaha marka mukhaadiraadku asmaa fara badan bay leeyihiin noocyo fara badan bay leeyihiin dhibaabahooduna wuu sii kala badan yahay qayb waa khamriga oo waxaa dareeraha ah noocyadiisa kala duwan hadday jiin tahay iyo hadday farsho tahay iyo hadday wixii kala tahay qaybina waa geedo dhulka ka soo baxa qaybina waxa weeyaan waxyaalo laga soo dheego dareero ah oo la isku mudo sida hoorainta hirooyinta iyo kokainta iyo marwaanada iyo wixii la halmaala iyana kuwaas oo qayb la shito oo la nuugo sida sigaarka qayb la ursado sida haddii alla yidhaahda buuriga qaab ka mid oo kale loo ursado iyo qayb la isku mudo oo xididka iyo dhiigga la raaciyo waa asnaafan wa anwaacan oo aad iyo aada u tiro badan wey qaybna daankaa la geliyaa sida buuriga oo kale qaybna waaba la calashada noocyada mukhadiraadku aad iyo aad bay u dhib badan yihiin caafimaadka caadiga ah iyo nolosha mucaasharada qoyska noocyada mukhadiraadku qaab bay bini aadmiga ula falgalaan qofka bini aadmigihii marka uu isticmaalo midiba sibay qofka bini aadmiga ka dhigtaa qaarkood qofka bini aadmiga waxay u sheegaan inuu geesi yahay aan cidi dili karayn qaarkood waxay u sheegaan qofka bini aadmiga inuu fulay yahay oo wax walba uu ka cararo qaarkood waxay u sheegaan qofka bini aadmiga ah inuu sankiisu dheer yahay dabadeedna uu dadka kala leexleexdo oo waxaan uu la baydhbaydhayaa sankiisii oo dheeraaday oo uu la dadka haddii alla yidhaahdo midba khayaal gaar ah ayay qofka bini aadmiga ku keentaa muddada hore ee qofka bini aadmigii uu mukhadiraadka bilaabo wuxuu ismoodaa inuu awood leeyahay hadday xagga maskaxda tahay iyo hadday xagga dareenka jinsiga tahayba qaarkood waxay ka raadiyaan farxadoo qosol beenbeenahunbu ayuu bilaabaa maalmaha hore waxaa uu moodayaa inuu awood yeeshay laakiin marka dambe qofka bini aadmiga ah wuu daciifiyaa jiho kastoo noloshiisa ka midana wuu ka reebaa asaagii hadday hurdo tahay haddii ay maxaanku dhaha cunto tahay haddii ay fikrigi tahay hadday shaqo tag tahay waxoo dhanba waxaase la yaab leh geedkan inagu aynu laasimno ee qaadka la yidhaahdo waa geed suuro badan oo wejiyaal fara badan leh hiro-iintu hadday dadka oo dhan cidda isticmaasha sifo keliya ay kula dhaqanto koka-iintuna ay dadka isticmaasha hal qaab keliya ay ku qabato isagu bini aadmiga wuu kala xushaa oo ruux walba laba ruux oo wada qayilaya ayaan isku dabeeco noqonayn dadka qaarkood marka ay cunaan hadal buu ka furaa idaacad buu ka furaa dhegayso ama ha dhegaysanina intaa uu diiran yahay aada iyo aad buu u hadlayaa mar allaaliya markaa uu dhiiggiisa uu raacay uu ku khamaadana wuxuu ku furayaa tashwiish qofka bini aadmigihii uu aada iyo aada iyo aada muud u gelayo oo uu warwarayo meel allaaliya meel warwarkaasi kaga furan yahay aanu garanayn dadka qaarkood aamus buu ku ridaa markay qaniinaanba dadka qaarkood fikir fara badan oo aanu wada isticaabi karaynin ayuu maskaxdiisa ku abuuraa markaasuu qorshayaal dejinayaa qorshayaashaasuu ku macaashayaa malaayiin doolar uu macaashayaa
shaqadii oo dhan daqiiqada gudaheed buu ku wada qorsheynaya hadhow markay xaqiiqada tagtana wax allaaliyo wuxuu qorsheeyey oo dhan waxaad moodaa mawjado bad ah oo guri lagu dul dhisay marka ay ka baxdo sakhradiisu wax allaaliyo wuxuu qorsheynaya oo dhani waxay noqotaa hal bacaad lagu lisay ragga qaarkood wuxuu ku abuuraa dareen jinsi oo xad dhaaf ah oo aad iyo aad u sarreeya daqiiqada gudahood haddana markiiba wuu ka degaa ragga qaarkoodna mar allaaliya markay qaniinaan wuu dhufaanaa biyahana wuu ka keenaa oo noloshiisu waxay noqotaa nolol aan maxaanku idhaha raaxo lahayn isagu markaa waa wejiyaal badan buu leeyahay qaadku wejiyaal fara badan ayuu leeyahay aakhirkana qofka bini aadmiga ah xataa nadalka iyo muuqaalka wejigiisa iyo nuurka wejiga wuu ka baabi'iyaa ilkihiisana wuu baabi'iyaa dheefshiidkiisana wuu cadilaa dhismaha tarankiisa maxaanku idhaahdaa dhismaha qaybtan tarankana wuu baabi'iyaayo maxaanku idhahdaa awoodduu ka qaadaa qaadku waa geed aada iyo aada u suuro badan oo u howlo badan inta cuntaa garanaysa xaaladda uu leeyahay waa geed la qabsi leh oo qofka bini aadmiga hadduu la qabsado uu u xiisoonayo haddaanu awood iyo go-aan adag aanu ka qaadanna aanu iska dayn karayn dadka qaarkoodna wuxuu ku keenaaba waali marka hadta inaga khusaysaa waxa weeyaan waa tan aynu ka hadlayno ee dacfal jinsiga ah qaadku ragga badankooda dacful jinsi buu ku keenaa ama dareenkaba ha ka qaado ama marka uu dareenkiisa helo markiiba biyuhu ha ka yimaadaan taasi waxay sababtaa in qoys fara badan uu kala baabi'iyo uu kala diro marka qaadku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dacfal jinsiga ku keena dadka cuna waxyaalaha dacfal jinsiga ku keena haddii alla yidhaahdo qodobka 9aad dacfal jinsiga keena oo aan loo aanayn karaynin sixra rabdigii aynu sheegeen sixra maxaanku idhaha rabdiga aan loo aanayn karayn waxa weeye ruuxu haddii uu maxaanku idhaha ama ummaddu hadday ikhtilaad bayna aljinsayn haddii labada jinsi ay isdhex qaadaan iyagoo cawradoodu aanay kala dadnayn hadday muddo dheer wada mucaamaloodaan labada jinsiba dareenkoodu hoos buu u dhacaa oo mar haddii aragtidu kugu badato waxay keenaysaa marka dambe xiisa dhac bay kugu keenaysaa haddii meel walba haddii aad ku aragto jinsigaagii labaad oo iska qaawan ama xubnihiisii muhiimka ahaa wax ka muuqdaan aakhirka dambe isuma hawoodaan waana sababta keentay dadkan caalamka yidhaahdo waanu xorownay ee maxaanku idhaha diimaha ka xoroobay 20 jiradu inay isticmaalaan kiniinadan awoodda kor u qaada ayagoo waqtigii loogu awoodda badnaa maraya ayaa haddana waxay u baahisaa inay haddii alla yidhaha isticmaalaan kiniinadan dilaaga ah aakhirkana ku soo baxaya ayay naf moodaan oo ay ku eertaan marka ikhtilaadka bayna aljinsayn wax badan buu dhaawacayaa dareenka qofka bini aadmiga labada jinsiba haddii laakiin xuduud loo kala sameeyo waxay noqonaysaa in arrinkii la isu soo hiloobo oo la isu soo boholyoobo laakiin hadduu wuxuu noqdo biyayaa shuban hadday noqoto oo wuxuu uu rakhiis noqdo wixii oo dhani way isla qiimo jabayaan mahmah aada u qiimo badan oo reexamarku ay ku mahmahanbaan baa jira waxay yidhaahdaan ma qabtaa qaali waaye ma rabtaa riqiis waaye ma qabtaa qaali waaye ma rabtaa riqiis waaye haddii waxa la naadiyo oo la raadiyo oo yaa haya la yidhaana macnuu yeeshaa haddii wixii la yidhaha biyayaa shubanna wuxuu noqdaa wax bilaa qiima waa sababta ay ciidda iyo dahabku u kala qaalisan yihiin ciidda meel walbaa laga helaa ma cid baa iibsanaysa cidima xiisaynayso dahabkana
واتدى قالقة أو الرادين سببته أو نادر والرادين إياه marka wax kasta oo laga qaado qiimaha oo hadii alla yiraahdo banaanka loo soo saaro uu qiimo jabaya wax kasta oo xubni yaani xurmadiisa la siiyo la ilaaliyana qiimo yeelanaya lidalik ba ilaahi subhanahu wa ta'ala haweenka mu'minaadka ah oo ugu talagalay si ay qaali u noqdaan in ay is asturaan وقل للمؤمنين يعني ونساء المؤمنات يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين مركا أسبابت إلهي وهوينك أو أستري وحويه إن أي قيمة يشان مركا إسدحقلك لبدا جنسي أو آنك لا أسترنين وحي داوع عقيستان هرمون ذا أود أولى إنه دارين كاغا وحكا بدلو marka haddii qofka bini aadmiga uu laazimo inuu aad u daawado aflaamtan khaliicada ah aflaamtan qaawan hadduu ruuxu aad u laazimo cimri degdeg bay ku ridaa xubintiisa taranka waayo maskaxdu waxay tuujinaysaa hormoonadii dareenkan kicin lahaa marka mar walba meel cidla iyo khayaaliya lagu liso waa hal bacaad lagu lisay Soomaha marka dambe wuxuu noqonayaa ceelkii goof buu noqonayaa uu gabnoomayaa marka meeshii loogu talagalay meel aan ahayn hadaad geyso isna hadhow wuxuu noqonayaa waxaan lismaynin oo macna sameynaynin marka asbaabta hadiye sheer ku keenta da'yartu inay muddo gaaban ay ku niyad jabaan ama awoodooda raganimadu ay hoos ugu dhacdo waxaa ka mid ah daawashada aflaamta khaliicaadka ah ee dhaawaca u geysanaysa indhahoodii iyo maskaxdoodii iyo muruqooda oo had iyo jeer qofka bini aadmiga dhalinyarada ah ee ilaashada macdanta ilaahay uu siiyey uu ka xoog badan yahay inanka had iyo jeer macdantiisa meel cidla ah ku quba ma ordi karo oo in yar buu ku xiiqaya muruqiisu ma korayo hadaad muruqiisa saa u taabato waxaad moodaa inuu xalxalay oo biyo ku jiraan waxa weeyaan waa isticmaalkan khasabka lagaga keenayo waa gacan ku rimis weeye marka xaajadan gacan ku rimiska iyo waxay keenaysaa in si khasaba maxaan ku idhaahdaa lagaga soo qaado xubnahaagii iyo jirkaagii iyo lafahaagii calciumtii ku jirtay iyo fitamiinaadkii ku jiray baa si khasaba ku imanaya marna si xor ah waa marka aad lamaanahaagii runta ahaa aad haysato jasadkaagu ma dhaawacmayo oo jirkaagu isma dhimayo sidaa darteed baa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waman ibtagaa waraa'a daalika fa ulaa'ika hum ulcaaduun intaa aan u xadidnay waxaan ahayn ninkii yacni ka raadiya xal isaga xadgudub ku jira ruuxa xadgudubka ku jiraana dee abaalmarintiisuu helaya ama ha u soo degdegto ama ha u habsaanto marka xaaladaha noocaas oo kala ahi waxay keenaan qofka waxay ku keenaan hamayaraan bay ku keenaan hamayaraani hadday timaadana awooddii xubintii way la qaybsanaysaa iyo hamaday ku xidhan tahay intaasoo sababood oo daraasad laga sameeyey intuba waxay keenaan ضعف الجنس mana aha sixra rabti ma waa wax adigu aad kasbatay oo sababtaada ku yimid intaas waa asbaabta la xallin karo oo qofka bini aadmigiihi مثلا haddii xagga indhahaaga ay tahay ilaahay amar buu ina siiyo وقل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن عاقبة فائدة لقيه لي مؤمن كاقرنيا عندها قالوا حويان وفرين قلدن أي كوسو نقونيسو أبا المرينتيدو مسكحدا أي ديبو كوسو نقونيسو كا عندهن إناد إلاشتا أديغو إناد إلاشتا عندها si aanay mashaakil nafsi ah iyo mid ismiya aanay kuugu soo jeedin waayo halka wax laga sahamiyaa waa indhaha hadday indhahaagu meel xaaraana u sahan tagaan
dhibteedu aduun bay marka dambe ay kugu soo noqonaysaa. marka ilaahay wuxuu ina amray inaan xubnaha ammaanada ah ee ilaahay ina siiyey inaan ilaashanno. ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. indhahan ilaahay wuxuu inoo siiyey xikmad, dhegahan ilaahay xikmad buu inoo siiyey. intaba haddaad ku loofarto waxaa kuu soo degdegaya jasihii iyo abaalmarintii aad kasbatay. wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. wax kastoo idin gaadha waa waxa idinku kasbateen baa ilaahay leeyahy. ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ma dulmiya. intaa markaan ka gudubno, waxaa jira asbaab alla keen ah oo qofka bini aadmiga ah dacfal jinsi ku keeni kara haddii aanu si fiican ula mucaamaloonin. waxaa ka kow ah marad assukari, xanuunkan aynu nidhaahno macaanka ama sokoriga. haddii uu muddo dheer qofka uu hayo asaanu la saaxiibina uu la carigtamo, macaankaasi wuxuu keenaa dacfal jins. awoodda hoos buu u dhigaa, hadday rag ku dhacdo iyo hadday dumaru ku dhacba. xal buu leeyahayoo inaad adigu la mucaamalooto oo aanad ku carigsanin oo aanad la dagaalamin. xanuun lalama dagaalamo, waa lala saaxiibaa. macaankuna waa xanuunada ugu camalka san haddii aad si fiican ula mucaamalooto. waxyaalaha kicinaya aad ka dayso, waxyaalaha kaa caawinayana aad ku dadaasho. siday maxaanku dhaha dhakhaatiirtii aan halkankeenna inooga warrameen, qofku hadduu macaan yeesho waa inuu socod sameeyaa. qofku hadduu macaan yeesho waa inuu sonkorta cad iyo waxay ku jirto oo dhan uu iska daayaa. maadooyinka khudaarta ah ee sonkorta kicinaya sida baradhada iyo wixii la mid inuu iska daayo. haddii uu si fiican ula dhaqmo macaanka waxaa laga yaabaa inaanu dhaawac weyn u geysan. laakiin hadduu qofka bini aadmigiihi la saaxiibi waayo wuxuu ku keenaa dacfal jins. waxaa kaloo iyana dacfal jinsiga keena xanuunkan aynu nidhaahno dhiigkarka, oo xataa dawooyinka loo isticmaalo laftooda qaarkood side effectska ay leeyihiin iyo mudaacafaadka ay leeyihiin dacfal jinsi bay xambaarsan yihiin. waxaa kaloo qofka bini aadmiga ah dacfal jinsi ku keeni kara haddii lafta dheer ee dhabarku ay dhaawacan tahay ama uu xanuun ku dhaco. waa halka laga maamulo dareemada waaxyaha jidhka oo dhan. xangullaha ku jira ayaa maamula, waana qeyb maskaxda ka mida xangulluhu. haddii lafta dhabarku ay dhaawacan tahay dareenka jinsigu hoos buu u dhacayaa. haddii markaa ay laftaa dhabarkee dhaawacanta ee xal yeelatana waxaa laga yaabaa inuu dareenkii halkiisii ka soo noqdo. haddii xal loo waayana waxay noqonaysaa qofkaasi inuu ka quusto dareenkii jinsiga iyo awooddiiba. qodob kalaa jiro oo afraad oo qofka bini aadmiga ah awood darro ku keeni kara xagga jinsiga. waxaa ka mid ah isti'saal alborostata, qanjirhkan borostatka la yidhaahdo. haddii uu xanuunsado oo qofka laga saaro wuxuu keeni karaa in awooddii raganimadu hoos u dhacdo. qanjirhkan borostatka la yidhaahdo waa qanjidh tuubadan dheer ee ka soo baxda kaadi haysta ayuu sidaa ugu maran yahay. wuxuu leeyahay xajmi la yaqaano oo uu ku kala wen yahay abuurta bini aadmiga. isku wada xajmi ma aha borostaydka raggu, dumarku borostayd iyagu ma leh, laakiin ragga iska leh. qanjirhkaa borostaydka la yidhaahdo wuxuu dhacayaa markaa xiniinyaha iyo duburta dhexdooda ayuu markaa ku beegan yahay. wuxuuna isku maraa hareeraha kaga maran yahay tuubadan dheer ee kaadida soo qaata. waana sababta marka uu borostaydkaasi bararo kaadidu ugu joogsato, siiba waayeelka iyo ku dhaca iyo dadka uu kansarku kaga dhaco. borostaydka ee uu bararo wuxuu cadaadinayaa tuubadii kaadida soo qaadaysay. marka tuubadii kaadida soo qaadaysay kama soo qaadayso kaadi haysta. waxaa loo baahanaya markaa kataytar in la geliyo. hadduu borostaydkaasi ku buko waxaa suurtagal ah in dareenkaaga awoodeed uu hoos u dhaco. asbaab baana isaga keeni karto, waqti bay u baahan tahay in laga hadlo. waxyaalaha had iyo jeer keeni kara waxa weeyaan awood la-aanta jinsiga iyana ka mid ah. haddii wiilka ama ragga
hadday xiniinyaha nabar ka gaadho ama jug ha ku dhacdo ama kubadi ha ku dhacdo ama sidoodaba igfashan ha ugu dhaco haddii xiniinyuhu ay xanuunayaan ama xiniinyahaba ruuxa laga saaro waxaa imanaya dacfa aljinsi waayo waa xubin xasaasiya oo soo saarta dheecaankan awoodda raganimada kor u qaada ee testosteroonka la yidhaahdo ayay soo saaraan waxaa kaley soo saaraan xayawaanka manawiga ah ee sbamiska la yidhaahdo iyagaa soo saara waa warshadda soo saarta haddii warshadaasi ay cadilanto awooddii raganimaduna hoos ayay u dhacdaa marka ikhwatii fillaah maradka aynu ka sheekaynayno ee rabdiga waxa iina barbar socda labadaa xanuun ee midna uu yahay mid aan xal lahayn oo cajsil jinsi baa la yidhaahdaa midna waa kaa dacfil jinsiga ee labada qaybood u kala baxa qayb qofka bini-aadmiga ayaa xalkeeda isagu gaadhi karaa waa qaybta asbaabta hore aynu u sheegnay qaybna waa qayb caafimaad oo taa borostaytka iyo xiniinyaha iyo wixii la mid ah ku dhaca saasay u qaybsantaa waxaynu markaa halkaa kaga baxaynaa sixirkii aynu nidhi sixra rabti baa la yidhaha waxaynu u soo qadinay sababtu waxay ahayd baahida loo qabo xanuunka in wax laga ogaado oo ay dadku fahmaan oo mar kasta oo ay dhibaato timaado xagga jinsiga aan sixir iyo jin iyo il uun aan loola cararin xaalado kale oo badan oo ay ka caawin karaan dhakhaatiirta mutakhasisiinta ku abaabkaasi inay jiraan oo weliba ay u badan yihiin 90% innaga dalkeenna dadka qaadka cuna 90% dadka qaadka cuna mashkaladaasi way haysataa waana mashkalad iyaga gacantooda dee ku jirta waana mashkalad xalkeeda iyagu ay inagaga filaan karaan haddii qofku markaa uu caqligiisu shaqeeyo waa wax uu kaga filaan karo dhibaatada iyo mashaakilka qoyskiisa haysta taasi waa qodob marka waxaan u gudbayaa insha allahu tacaala mowduucii kale iyo sixirada qaybihii kale ayaynu u gudbi doonaa isaga sixra rabdiga waan ka hadalay sixir kalaa jira waxaa la yidhaha sixirkaas waxna waan ka soo tilmaanay muxaadaraadkeennii hore innaga oo waxoogaa ka xantaysanay oo yaro gacantogaalaynay asaan hoos ugu dhaadhicin doorkan maanta ah waxaan ugu dhaadhacayaa waxa weeye sidee loo xallin karaa sidee loo daweyn karaa iyo calaamadihiisa lagu garan karo maalmihii hore markaan ka hadlaynay sixra tafriiq astaamihii calaamadaha sixra tafriiq lagu garto maynaan ka hadal sida loo daweeyana maynaan ka hadal laakiin doorkan maanta ah waxaan rabnaa inaan ka hadallo sixra tafriiqow maxaa tahay calaamadahaagu maxay yihiin sidee lagu maarayn karaa arrimaha inaynu ka hadallo ayaan rabaa insha allahu tacaala sixra tafriiq waa sixirada ka mid ah waana sixirada qur-aanka kariimka ah lagu magac dhabay yufariquuna bihi bayna almari wa zawjih sixirada ilaahay uu magacooda sheegay waa laba sixir waa sixirka sixra takhyiil la yidhaa yukhayalu ilayhi min asixr annahaa tasca yukhayalu ilayhi annahaa tasca oo sixra takhyiil baa la yidhaa waa indha sarcaad buu sameeyaa midna sixra tafriiq baa la yidhaahdaayo waa ka ilaahay suuratu lbaqara uu ku sheegay waattabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki sulaymaana aayaddaas waa ka ilaahay gudaheeda ku sheegay oo ilaahay leey yufariquuna bihi bayna almari wa zawjih marka sixirkaasi bayna almari wa zawjihi oo keliya ma yacni kuma koobsado atraaf iyo dacallo fara badan buu la bixi karaa waana sixirka ugu badan ee ay isticmaalaan sixiroolayaasha kaa waxaa didkiisa ah oo isna aynu ka hadli doonaa sixirka la yidhaahdo sixra almaxabba ama sixirka ay u yaqaaniin sixra tiwala marna qofka bini-aadmiga doonitaankiisa la rimuud garaynayaayoo la maamulanayaayo waxaanu necbaadeen baa la necbaysiinaya waa kanaynu ka hadlayno marna
isla dareenkii qofka bini aadmiga ah la maamulanayaa si khasab ah oo shayaadiin iyo jin baa loo soo diranayaa waxaana loo isticmaalsiinayaa waxaanu jeclaan lahayn baa lagu sidkayaa oo lagu qasbayaa oo sixra almaxabbaa la yidhaah waa nooc sixirka ka mid a attiwalana way yidhaahdaan isagana si gaar ah ayaynu uga warrami doonaa waa sixir aafa ah kaasina oo dhibtiisa iyo hawshiisa iska wata